بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله الليل وبحلى ميديو 24 حرونتي سي برمهام وحا آد أغيدي إن شاء الله تأينو هدلي بقور عثمان محمود بورملو ورنتي هدل قودهان سومال لان كعريسية قارهان بلوين تهبرت على آد أغعريسية وكو هدلي تاسي او إن قد بدا أغوا وين آد بلشد أغعريسية أهيد إن مركا لو إيغوس قودهان سومالي لان وهذا الذي سكن بها إن إذا كي قرن كجمهورية الصومال لأنه أمر دي دسميجي أو أنو إنن دبا قدام بيسا قرن كصومال لأنه دفاع عن تاسي أو فرحين عدو أو أديك سا أرنت الله بعد جارهان بيش هبر تعلو وجه حنا تسي أي أدي هاد كوك قادم ويدنا وحكم بها إنه يدي هبر تعلو يده أو أبارك على رئيس أيي إن ديجا مذا رول بهنته قشي سدا أيانا دجال كل عي أو يجا كدون تي ديجا ندودي taasina gudahan beesha habar jiclo ay ka xanaajisay gaar ahaan beesha reer qorlugud ee lagu soo duulay ee waliba kuwa soo duulay ay ku faaneeyeen inay iyagu tageen goobaha oo ay ku dagaalameen oo ay qorlugudishooda tageen ay iyagu garanayeen ayaa iyadana runtii beesha habar jiclo ka sii xanaajisay. Waxa jira nin kale oo isaguna lagu sheegay xandulle oo ka hadlayay burco oo lahaa nabad baan u haynaa. Gudahan labada jaw arimood ee aad mooda dadka inaan cadawgu adeegaya inay caadeysteen ayaa waxa ka xanaaqay beesha habar jiclo. Waxana ay u igmatay afhayeenka guud ee beelweynta habar jiclo mujaahid maxamed cawl si arag oo ku sugan deegaanka colaadu ka taagan yihiin xog badanna ka haya inuu jawaab ka bixiyo arrinka. Mujaahid maxamed cawl si arag oo ku sugan iminka qorlugud oo ku qabtay shirkan jaraa'id si uu arrintaas jawaab uga bixiyo ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan ee nala dhegaysta. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد. شركي كان ما أنت وحوك سيب سيهاي وأنك قاعد ليا وحالة سوكر شقوضي إسكيد بيسو أبابو شي إسكيد بيسو غرتي إسكيد بيو ديار قرودي وبلك الكيد قلي إلهي أمبانا باتن كرا لكن أول بيسو ديارة isagoo gurigiisa sita booshkiisa sita diyaara gaadhigiisa uu heegan u yahay beesha habar jeclo ama beelaha reer shicisaxaab nin waliba ee diyaar garooba meelu joogaba oo diyaar ha ahaado in la difaaco qarannimada iyo dadnimada iyo reernimada iyo qabiilnimaduna waa xaq taa cidna loo joojin maayo. Waxaan kaloo halkan kala hadlayaa niman dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ka hadlaya oo lahaa dagaalkan cid baa abaabushay ama dadan munaasib ahayn baa xukuumaddu meel suu taagtaa colaad ku baaqa. Boqor cismaan baan halkan ka maqlay, buur madow baan halkan ka maqlay oo leh hawsha nabad baan kalaadada ka wada hadalay. Waxaan u sheegayaa buur madow, haddaad nabad ka shaqaynayso 16 sannadood baa ceelaf weyn dhibaatadu taalli. 16 sannadood baa dabku ka holcayay gurigaagii reerkii aad dhaliyada ahayd. Haddaad wax ka qabanayso adiga iyo kuwa kale hadlayba, afka aad ku hadlaysaan waa afkii dilaaliinta. Dilaaliinta xarfaanta afkoodii baad ku hadlaysaan, adiga iyo kuwa burxo ka hadlayba afkii dilaaliinta aad ku hadlaysaan. Waxaan idiin sheegayaa marka hore habar jeclada degi ma jirta, laakiin waxaa jira habar jeclo ee labiib ah. habar jeclada labiibka ah ama burcaha ka hadasho sida xandulle ama burcaha ka hadasho ama sida buur madow dibadaha ka hadashe, waxaan kula talinayaa oo leeyahay joojiya khaladka iyo dabdarada. Haddaad joojin weydaan, waxaa iman doonta xilka xayuubin. Anigu afhayeenkii beesha ah qaaran xabsiga u taxaabo iyo qaaran xilka ka qaado boqornimo ayaa iman doonta haddaad joojin weydo. Boqor reer baad u tahay, boqor reerka aad boqorka u tahay dhexdiisa colaad baa ka jirtay muddo dheer. Arrintaada ku eeko, ma soo dhaafi kartid habar jeclana boqor uma tihid. Waxaad boqor u tahay reer, gurigaagii baa tab ka baxayaa. Gurigaagii ku eeko, garaadada dhulbanaanta aad leedahay waan la hadlay. Yaa kuu dirtay? Waadaa nabad ka shaqeeya. Haddaad boqor cismaan buur madow nabad ka shaqeyso, maxaad uga shaqeyn weyday? Ceelaf weyn maxaad uga shaqeyn weyday? maxaad gurigaaga uga shaqeyn wey? Arrintaa mar dambe yaanay soo noqon. Ku eekow shaqadaada, dilaal dambe oo dadkan la dilaalayaa dhiiggooda ma jiro.
ilaal dambe oo dadka loogu soo dhawaa dagaalka kale ee ka dhacay gooja cadada shirka adaa ugu jiray adaa dhaqaalaha siin jiray uwad adaa la shaqayn jiray uwad adaa taageersanaa uwad adaa la socday uwad waynu isognahay maanta ka dambe arrintaas ayaanay soo noqon alxamdulilah waxaan leeyahay ka yari alxamdulilah la yidhaahdo alxamdulilow adigu waxaan ogaa iyadoo caligar le aad ummadda wixeedii lagaaga taagwaayo dhulkoodii lagaaga taagwaayo xitaa dhulkaagii qaadaanka waxbaan ka bixiy markii aad xidhnayd qaadaankaagii waxbaan ka bixiy gurigaagii maalintii caligar le xidhay ee uu lahaa muuna baryay intuu naboobayo ninkii gacanta uula tegay caligariye ee baryayay anigu ahaa ilahay inaad yaro caruurta guriga ka fur ilahay naxariista jannaha ka waraabiya adigoo waxaan kuu sheegayaa markaad leedahay saaka dhiiggood iyo naftoodu waa naga xaaraa dhulbaantee dee dhulbaantee inaad yar isma gaadhaan cabdalla arabaad ista gaadhaane dee dhulbaantee isma gaadhaan nabadiisana malihid colaadiisana malihid adigana intaasaan ku leeyahay meeshiina waxaan leeyahay halganka wuu soconaya sidii aan horeba idinku sheegay ohow baan idin ihi inta maqan baan imankana ohow leeyahay inta joogtaan arka leeyahay allahay baan guusha leeyahay wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.